بسم الله الرحمن الرحيم ومرك لا يانو مع محمد شامع يتم في شركة سال سوفت وير عشر كان محمد نغني عشر جار اه او كساب سن عطسي ان كيمي ان سلبان اولاد سيدا كم مغطى مركا ويب سايت كان مركا لصوغ عشان مدش لصوغ له او اه www.sahalsoftware.com/ask مركا تسوغ شد او مضى اللوغو تلقالي ارديدا يا قويانين تكلابي كتربا ان اسكود افصادان حد بويحي السؤالاه اكو ادق سلام مركا انا ايغو اسكت شوابان اسكا عاويان ان سؤاشن او سوغ ليه سلبان ان وان دي اغو دبعا واشالي ايان رجيني اياه وحكو سابسان تاي كويك بوكيس بويري دلب ان درسادي برشايس اوردر او ان لا اي كينين سيدين او ترترا ليليت او سمين كراب ان دبعا سؤاش اسمركا سؤال كساب سن برامج كويك بوكا سؤاش اس ايام حربا انا عشر كان اوغا جواب هدي الله المسيح مغالي مغالي انا او تسو سلام مركا انا اردي دا كلا اوباهن اي كويك بوكا اتكو وحران انا مركا يساقا كفا ايدي ستان دونان هدي الله المو مركا برشايس اوردر هرتوا محي طبعا عشرة كويك بوك ان فيرشن كان في دون كان دي ولي واحد بارتشيس كوما ان سو دغين كادان سو قدمه بارتشيس اوردر واخا وياهي مركه هوراي ترتيرد انت ان لا غارين بل هدا ان سو كعي برانش كويك بوك كويك بوك مركان جوجو بارتشيس اوردر وحان كيليا فيندر منيو مركان فيندر كتابتو واخا كو جيره كرييت بارتشيس اوردر معناه مركه وحن نقونيا طبعا وحن هوراي سو دغني اتقانين ان مركان الاب سو غدانيو اي ميرد الاب ان يبينيو فيندر ان كينيو لبا قابين ان كوسو يبسن جيرنا مره ان هي كاش marna inay yahayd deyn inaan ku soo qaadanayay marka labada jeer boon soo dhigay marna waxaan tagi jirnaa banki minio red check bay ahayd dabcan casharadii ku jiray quickbook 2014 soo daawo marna waxaad finder dibadda waxaad receive item aan enter bill ayahay tan marka waxa waa credit purchase order labada waa lagu horisinayaa tusaale ahaan qofku wuxuu dirsanayaa dalab wuxuu oranayaa in meherdii buu warqad u qoranayo uu leeyahay alaabta noocaas iyo noocaas iso diba marka markuu dalabkaas sameeyo dabcan meherdii markii alaabtii warqadii u tagto meherada warqadii ka soo jawaabaysa alaabtii soo dhiibaysa dabcan iyo qiimihii shay kasta kugu joogay tiradoodii marka dalabka la sameeyay si dalab loo sameeyay kugu buu dhex jooga seeba wadada la maraya waxaad ku dhufanaysaa create purchase order badankaas ku dhufanaysaa badanka maran ku dhufto wuxuu leeyahay vendor en yaad wax ka dalbanaysaa wiilay tusaalahan yaad ka dalbanaysaa en vendor ka vendoradii jiray halkan ay ugu jiraan tusaalahan ee jawaabadan ku bixin jiray aan vendor cusub aan ku qorto aan ilaahay si ka soo qaad een daryeel company oo kale ayaan wax ka dalbanaya dabadeed halkan ayaan isaga soo dhufanaya wuxuu weydiinayaa daryeel company liiska kuma jirto vendorada waxaan leeyahay quick add hadar bar ayaan leenahay kadibna halkan ayaan waxaan ku qorayaa ama farta gelinaya alaabta aan dalbanayo waxaan leeyahay waxaan dalbanayaa salaahan ee marwaxdo ee nambarkoodu 35 yahay tirada aad dalbanaysa way mise waxaan leeyahay waxa ay soo dhibtaa 200 oo marwaxdo tusaale u fiirso rayd ka hadir maanu ma qorayo waayo wax la iga siin doonaa uma garanayo just waxaan dirsanayaa dalab marka 200 tirada aan save gareynayo barnaamijkii balance sheetkiiga haba yaraatee ee wax haba yaraatee saameynaysa ma jirto aan ku tusay balance sheetkiina report company financial balance sheet standard overso ee 12,304 way hadir maraya hadaan save gareeyo wax haba yaraatee isbeddel ku dhacayay ee ma jiro balance sheet waxa far 12,304 si kastaa u refresh garee habeer atay saameen ku yeelan maay balance sheet kaaga yahay intaad imisu galiyo waa warqad aan dirsay ama qof aan mobile kala hadlayo alaabta noocaas ay soo dhiibay bay la mid tahay alaabta wali imisu gaarin marka dalabka qaab korto loo sameeyay een waa qaabkaas waheg hadaba alaabtii een su'aasha salaaban hadan ka jawaabno ay ah alaabtii imaba aysan iman ayuu yiri aan ku noqday su'aashiisa wuxuu yiri dalab aan dirsaday purchase order oo aan la ii keenin sidan u tirtiraa buu markaa waahay dabcan vendor markaan tago dalabkii xagan keenaya hadaan raadsay ka soo qaadan la receive item and interbill alaab baa ii timid salaahan oo halka dhagsiyo oo ina alaabtu waxay iga timid daryeel aan dii iska taabto aan daryeel ku dhufto waxa soo booysa warqad yar oo dabcan ta salaaban uu ka cabanay ah warqadaas soo booysa oo maxaa ku qoran purchase order exist for this vendor vendor kan aad la soo baxday dalab hore oo aad ka sugeysay ayaa jiray do you want marka ma doonaysa to receive against one or more of these orders marka hadaan yes iraado wuxuu igu siinaya box yar oo ah sanduuqii dalabka aan ka sameeyay buu tusaya hadaan noo iraadaan waxa way aan leeyahay dalabki aan sugeeyay ima iman laakiin wax hor leeyahay ka ibsanaya oo deyn uga qaadanaya noo baa igu filan noo hadaan taabto noo u fiirso just item ka caadiga ah iyo shaqada caadiga ah iyo wax cusub aan ibsanaya okay aan ku noqdo daaqadan aan ku soo noqdo vendor receive item and enter bill
aan daryeel la soo baxo boxkas uu hor yaalla mar walba noo hadaan ilaado markasta laakiin daryeel wax ka yibsanayo wuxuu leeyahay dalab hore ayaa jiray dalabkan ayuu rabaa inuu marka xaliyo engineer Salaaban sidaan ka fahmay waxaan leenahay marka yes ayaan leenahay u fiirso boxkii ayaa marka yimi dalabka wuxuu leeyahay marka een si ka soo qaad 10 ka dir ayaan duubaya waa bisha April 12kii 2016 waxa xilliga dalabkan sameeyay een wuxuu leeyahay waa dalabkiina afraad hadii daryeel aan dalabyo kale ka sameysan la halkan ayuu tirin lahaa dalab 4 dalab 5 dalabyadu ku tixilaha marka halka dalabka aan joogo barnaamijku ugu qoladi sameysay ma aysan ku soo darin Salaabanow badan ah delete oo halkan wax okay hadaan taabto dalabkii ba halkan soo gali doona cancel waan ka noqonayaa mar walba hor imaanaya dhawt marka san daryeel la sabaxo helbina way caawadaan helbina ku dhisaa wax kale meel kale uu geeynaa subajid sidaa darteed marka badan delayed ah oo ama remove ah kuma jiro hadaba Soomaali waxay tiraa bun hadii la waayo bedelkiisa ayaa la helaa ama waxaan leenahay adduun waa farsamo qaab baan u farsameynayaa u fiirso dalabka uga taqlusaya waxaan leeyahay okay baan leeyahay dalabkii wiima yaani halkan ku soo dhacay dabadna tusaalaha wuxuu leeyahay dalabkan maxaa laga soo siiyay waan u buuxinayaa waxaan leeyahay $1 buu iga jooga calaashay mar waxaadahan tusaalahan waxaan rabaa kan oo dhan inaan ka taqluso say ka socod marka waxaan noqon doonaa $200 marka safe gareeyo $200 ilaa waa soo deensadeeyay waxay toos u saameynaysaa report-ka loo jiray balance sheet-kii toos bay u saameynaysaa oo 12,304 meeshku yahay 12,504 ayuu noqon doonaa u fiirso waxaan leeyahay alaabtan way ii timi waxaan leeyahay safe and close indhaha aad ku aragtay in noqotay 12,504 inay noqotay sida darteed markii sta noqotay alaabtana ima iman laakiin waxaan rabaa inaan ku xaliyo boxkii marba soo noqonayay inaan ka saaro maan u jeedin hadaba waxaan leeyahay bartii ugu celi bartii waxaan ka dhalid gelinay waxaan leeyahay finder ugu celi dibna waxaan ku dhufanayaa receive item aan interview baan ku dhufanayaa kadibna waxaan leeyahay preview ama flyer baan ku dhufanayaa oo ah preview ah dib ii celi wixii u dambeeyay dhacay tus marka hal mar taabto wuxuu siinayaa wixii u dambeeyay aan qabtay marwaxado $200 xabo cala xabo $1 ahaa hadaan ku sii dhufto wixii siinayaa wixii kale ka sii horeeyay uu siinayaa ilaa uu siinayaa oo 10 horan ka sameeyay dib baan soo noqonayaa marka daryeelka marka aan joogo ayaan ka taqlusayaa waxaan taabanayaa badhanka ay ku qoran tahay delete marka waxaan tuurayaa transaction kan dhaqdhaqaaqan oo dhan xabadan transaction ee daryeel ayaan tuurayaa oo fiirso delete ayaan leeyahay wuxuu leeyahay ma hubtaa this transaction ee tuurso waxaan leeyahay haa waan hubaa idaafi kan markaas dhaafiyay waa in balance sheet-kii 200 kaliya ay ka go'daa xisaabta halkii hore ay igu noqotaa hadii aad ila socotid weeye wadartaa marka 12,304 transaction ka dareen la sida ayaan kaga tuuray hadaan waliba ku shaki saarayo report baan tagayaa waxaan tagayaa vendors and payable waxaan ku soo dhufanayaa vendor balance summary waa in daryeel magac leeyahay oo lacag nagu weyn laga heli meeshan ilaa iyo hormuud wadartaa waxaan markaa filayaa Salaabanow in aad markaa casharkan aad fahantay een ardayda kale iyaguna barashay iska ka faa'iideysan doonaan badhanka hadarta delete kan ku tusay inaan lagu wada faa'iideysan doono isla markaana Salaaban aad baan ugu mahadcelinaya sida uu dadaalka badan ugu bixinayo in uu isku dayo casharada oo dhan inuu fahmo waxa uu waayana inuu soo gelinayo een madasha aqoonyahanuntu isku wareysan doonaan aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhamaan intii daawanaysa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.